safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyay Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan hadalkii ka dhanka ahaa Jubaland ee ka soo yeeray wakiilka midowga Afrika Ambassador Francisco Manderia war qoraalaha uu barta Twitter-ka ka soo dhigay uu soo dhigay safiirkii hore ee Turkiga u joogay Soomaaliya Ambassador Kani Tong ayaa waxa uu uga hadlay arintaas isagoo uga baaqay ururka midowga Afrika inuu san faragelin siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in midowga Afrika looga baahan yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya midowga Afrika waa in uusan faragelin siyaasadda gudaha Soomaaliya midowga Afrika waa inay dhexdhexaad ka noqdaan kooxaha siyaasadda hadii kale waxay wiiqi doontaa xasiloonida jirisan ayuu qoraalkiisa ku yidhi danjire Kani Torum kan iyo markii uu madaariya khudbad ka horjeediyay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxa uu la kulmay dhaleeceyn xoogan kadib markii uu shaaciyay inuu madaxweyne Axmed Madobe heshiis la gaadhay kaliya mucaaradka ogaadeen hadalkani ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo oo shalay dowlad goboleedka Jubaland ay si weyn u cambaareysay ergeyga midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador Francisco Madraria isla markaasina sheegtay inay dhowaan ku furi doonto gal dacwadeed Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud wararka telefishinka caalamiga Star TV.